dhanka kale shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ku wargelinaynaa in barihii la soo dhaafay ay jirtay cabasho ku aadan baarista gaadiidka soo qaada qudaarta ee soo gala magaalada caasimadda ee Muqdisho gaadiidkaas oo ka yimaada gobolada Shabeellooyinka halkaasoo barihii hubinta gaadiidka lagu baarayay ay cilad farsamo ku timid hakadna gelisay gaadiidkii qudaarta soo daabulayay waxaan soo gaartay walaacnaan ka muujinay ee cabashada dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ganacsatada ah waliba ganacsada yaryar ee soo daabusha qudaarta qotol daruuriga ah ee laga isticmaalo magaalada Muqdisho ay kala kulmeen caqabado la xiriira ee cilada farsamo oo ku yimid baarista ama hubinta gaadiidkaas maxaa yeelay waxa laga maarmaan ah in gaadiidka soo gareeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho la baaro lana hubiyo gaadiidkaasi waxa ay sidaan si aysan u dhicin in cadad aad u fara badan shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsan aan si bilaa micno ah khawaarijta u laynin sidaas daraaddeed baaristii iyo nidaamkii baabuurta la marsiin jiray ayuu ku yimid cilad farsamo taas oo walaac badan gelisay dadkii waa ka xunnahay dadka dhibaatadaas ay ka soo gaartay si toosa iyo si dadban hase yeeshee waxaa la xaliyey dhibaatadii noocaas ahayd ama ciladihii farsamo ee arrintan ka yimid waxaan rajaynaynaa inaysan dib dambe u dhicin waxaana shacabka Soomaaliyeed ka raali gelinaynaa ciladaha farsamo ee ku yimid shaqadii noocaas ahayd loo qaban jiray waajib ayaa naga saaran ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta maxaa yeelay sida dadka naftooda iyo maalkoodaan u ilaalinayno ayaan sidaas oo kale kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay ku tiirsan yihiin ee qoysas Soomaaliyeed aad u fara badan ayaa isna waajib naga saaran yahay ilaalintiisa marka iyadoo la ilaalinayo nafta iyo maalka muwaadiniinta ayay arrintaasi ku dhacday taana hadda waa la xaliyay oo wax caqabada oo hadda ka taagan ma jiraan waxaan rajaynayaa inaysan dib u dhicin.